حاولي سعد مشروع لغودي سيو ودال لامي اهو الروين لغي هرقليو دقمدها وچاري يولي با ديگان كالباير ودادا سايا دسمه سعداء والبلابي ان دام مركي لدقو وربحين تاوحانو صدره وري عبد الساق احمد هيان الكعسي wajigi labaad ee wadada isku xidha degmada Wajale iyo tuulada Kalabayd oo dhismaheega ay faraha ku hayso hay'adda wadooyinka Soomaaliland ee marka magaceega la soo gaabiyo loo yaqaan SRA ayaa maanta si rasmi ah looga bilaabay tuulada Kalabayd ee ka tirsan gobolka Gabiley maareeyaha hay'adda wadooyinka Soomaaliland Professor Hassan Cali Ismaan oo warbaahinta kala duwan u waramay ayaa sheegay in ay maanta si rasmi ah u dhigayaan wadadani jeegi iyo daamurki madooba وين وحالو تاغان نهي كيلومتر كيلوغو هوري كالابايد واجهالي هنا نبقنا داوك بابطيقة كيلومتر كيلوغو هوري انو مانتا داماري طلابة كون على كون سفر كون طلابة طلابة دور سلقة بلابة طلابة ديو هوري سادي قادت مانتا نو قادت وإلهي مهدي وي آد لان إلهي وي مهد لغينا إلهي كدبنا تسوكو معادة ساقاسكالة وحا عنومها لغينا حكومة سومالي لان ورنتي أرنتاسي آدو فضلاي سي يدو أي تهي أرنتان هيرقلنتي fikirkii aan mahamigii madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamed taliyaha qaybta booliska ee gobolka Gabiley Saleeban ubax le dhagacatay oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa ugu baaqay gaadiilada inayna soo marin inta dhismaha wadadaasi socdo luusahaan waxaan aanu taliyahaan kala hadlayaa gaadiilada gaadiidka wadada mara ay dadweynuhu wato inta wadadan gacanta lagu hayo inay tahay mamnuuc baabuur aan sharcigu ogolaan inuu wadadan gacanta lagu hayo uu soo maro waxaan ugu deynaa cidii amarka fulin weyda in ay wax dambi halka wadada ka geysato ama khasaare noqoto ama amardiido ha noqoto ama la shaqeyn la'aaneed ha noqoto cidii kasta oo wadada ku gafto waxa wax xilsaaran wax ka qabadkeeda ciidanka buluuska siiba laanta nabadgelyada wadooyinka waxaanu bilownay wadada oo biraha ba socotay waxaanu bilownay daamirkii iyo jaygii oo nu kaga dhabaynay iyadii madaxweynaha وبرجي دقح دقي سفي عنا وو صعتها وانو رمينا هبيلا إلى هذا إلا على باتك كيلومتر وانو والبا ما أنت هل كيلومتر برا سمينا يا ساعة سيكونتينو سو صعنا ساعة مركب واحد نقول أن هاي تدوينو هنا سيدا هنلاش قيان أن نقول وانو وضنا وانو دجالنا إن شاء الله dhismaha wadadani ayaa wax badan u qaban doonta gaadiilada iskaga kala goosha caasimadda Hargeysa iyo degmada Tagwajale oo in badan la cadibnaa marka roobku da'aan taasoo gaadiidku ay u xanimnaayeen isla markaana u dhaafi kari waayaan dhoobida halkaasii Cabdirsaaq Axmed ayaa halka xase Somali Channel Gabiley